hay'adda samafalka Camud Foundation ee ka hawlgasha geeska Afrika ayaa dah furtay 15 ceelo hay'addaasi ka hirgelisay deegaanka Caduur iyo weelasidka ee bariga degmada Ceeri Gaabo ceelashan cusub ee hay'adda Camud Foundation ay ka qoday deegaanada bariga degmada Ceeri Gaabo ayaa waxa ay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka biyo yaraanta ee ka jirtay deegaanadaasi waxana mashruucan oo qayb ka ah barnaamijka gurmadka degdega ee dhanka abaarta ee hay'adda Camud Foundation sidoo kale ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Sool waxana ugu horeyn badafurka ceelashan cusub ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Camud Foundation Cabdi Wahaab Ciga Axmed oo sharaxaad ka bixiyay wax qabadka ballaaran ee hay'adda Camud Foundation ay ka fulisay deegaanada bariga degmada Ceeri Gaabo isagoo sidoo kale na sheegay inay farxad weyn u tahay hay'adooda mashruucidan cusub ay ka mid dhaliyeen waxaan hadda bari ka xignaa Ceeri Gaabo weeraan 30 km waxaan halkan horteenaad arkayseen ceelal aanu furaynay maanta oo weeraan 15 deegaan oo deegaamadaas waxa ku heersan Ceeri Gaabo aanu u furaynay ceelal aanu ugu talagalay ka soo kabashadii abaaraha abaarihii dhacay oo aanu deegaamada dhamaantood majority-gooda aanu ka qayb qaadanay gurmadkii abaaraha kuwana waxay ahaayeen ka soo kabashadii marka in dadku ay ceelal helaan ay biyo nadiif ka cabaan waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuu noo suura geliyay ceelashii oo maanta aan iyagoo muddo waliba maaragtay aanu ku dadaalaynay inaan ceelashaas u helo bulshadeena aan u furnay maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii duqeyda iyo waayeelka iyo shacabka halka taagan anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camud Foundation waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay mar walba oonu garab taagannahay waxqabadka iyo maaragtay taakulaynta bulshadeeda waxa iyaguna halkaasi dhankooda hay'adda Camud Foundation uga mahadceliyay waxqabadka ballaaran ee deegaanadaasi ka fulisay dadka deegaanka Caduur iyo weelasidka ee bariga degmada Ceeri Gaabo mahadnaqaynaa hay'adda runtii ceelasha noo samaysay abaaraha na soo helay oo aanu ceelasha ka cabi jiray xoolihii way naga yaraadeen way naga dhamaan hay'addaasi Camud Foundation halka kan waxa weeye deegaankii Caduureed weelasidkii tuulada weelasidkii marka ceel quray lahayd ceelkaas marka waxa ka cabi jiray ilaa 1600 oo qoys xilliga abaaraha marka ay biyo yaraadaan way ku oomi jireen xoolaha waxyeelo iyo dadkaba gaari jirtay xilliga kuma dhoweyn waxa ugu dhowaa dhul meesha la yiraahdo Muliisho Xamaas iyo Durdur yana waxa aan bay u yeero 600 iyo 900 dhibaata marka soo gaadha xoolaha iyo dadkaba dhibaata soo gaadha marka aad iyo aad iyo aad ayaa ceelashatan halka kan naloo ka qoday ee maanta xariga laga jaray ay wax noo tareen